فيتامين بي 3 marka uu jirkaadu ku yaraado waxa isku arki karta calaamadaha soo socda ee ama qaar ka mid ah marka uu ku yaraado fiitamiinkan oo بي 3 ama niacinka wax loo yaqaan يعني jirkeena waxa ka dhashto xaalad loo yaqaan saarkaysan hortiina bilakra marka yaraanshahan fiitamiinkan يعني بي 3 wuxuu saameeyaa nerfaha wuxuu saameeyaa dheefshiidka iyo wuxuu saameeyaa يعني maqaarka mid walbana يعني calaamada gaar ah ayaa qofka soo muuqanayo ama uu isku arkayaa marka aan ku bilaawno marka uu saameeyo nerfaha يعني qofku wuxuu isku arkayaa calaamada ay ka mid yihiin madax xanuun fara badan deganaan la'aan يعني uu isku dhex yaacay wax la mid ah walwal fara badan qofku inuu dareemo niyad jab iyo wax la mid ah qofku inuu dareemo xanaaq fara badan inuu dareemo in dabeecadiisa isbedelaysay wax la mid ah calaamadahaas ayuu qofku isku arki karaa sidoo kale marka uu saameeyo maqaarka waa meesha ugu muhiimsan macnaha waxaa ulajeedaa inta badan lagu garto fitamiinkan yacni qofku inuu ku yaryahay qofku wuxuu isku arkayaa saa arkaysaan yacni waxaa isbedelayo midabka maqaarka oo sida hortiina ka muuqata ayuu noqonayaa sida arkaysaan sawirka marka si gaar waxaa ku fahmi kartaa meelaha qofka ee qoraxda ugu dhacdo oo sida hortiina ka arkaysaan sun exposed areas wax loo yaqaan ama meelaha sida hadda gacmaha calaalaha ama qeybtan hadda xariiqan saaray oo inta badan qofka shaati ama wax lamid marka wata rag markaa ka hadleyna waa tusaale oo kale qeybtaas furan iyo shaati oo kale markaa wadata qeybtan qoorta oo furan saa arkaysaan sawirka meelahaas furan iyo wejiga iyo qeybahan furan yacni oo qoraxda ay ku dhacayso yacni ayuu inta badan calaamadaha ka soo muuqdaa midabkana wuxuu noqdaa guduud ama brown oo kafey kafey oo kale saa arkaysaan meeshana waxay noqotaa meel adag ayay noqotaa oo wareegsan inta badan sida hadda sawirka yacni hortiina ka arkaysan qofka maqaarkii sida ayuu noqonaya waa inta badan yacni calaamadaha een lagu garto sidoo kale qofku waxay ka saameyn kartaa furuuryaha saa arkaysaan cagaha oo lugaha ayay ka saameyn kartaa saa arkaysaan sidaa ayay noqonaysaa qoorta ayay ka saameyn kartaa sida sawirka hortiina ka arkaysaan oo aan wax wareeg oo kaleeta ah yacni sida sawirka arkaysaan badanaa yacni inta badan qoorta yacni saan ayay noqotaa sida hortiina ka arkaysaan sidoo kale meesha marka la taabtana meel yacni adag ayay noqonaysa oo gacanta lagu taabto dadka qaarna cuncun iyo wax lamid ah ayay ka dareemaan marka inaa fahantay ayaa rajeynaya maqaarka marka uu saameeyo sidoo kale dheefshiidka marka uu saameeyo oo kale yacni qofka hadda afka oo kale haddaa ka bilowno furuuryaha yacni qofku wuxuu ka dareemayaa dildilaac ama xanuun carabka sidoo kale ciridka sidoo kale abateydkiisa ayaa qofka yaraanayo cunitaankiisa iyo cabitaankiisa ayaa yaraanayo lalabi ima tag iyo wax lamid ayuu dareemayaa calaamadaha waa sidaas hadday noqon lahayd neerfaha ama maskaxda duu saameeyo hadday noqon lahayd yacni saameyntiisa inay gaarto maqaarka iyo hadday noqon lahayd deefshiidka calaamadaha sidaas yacni ayay lagu kala gartaa waxaana ugu caansan ama aada loo fahmaa qofka maqaarka marka saameyntiisa ay gaarto oo sidaa sharaxnay qofka ayaa ku imaanayso marka fitamiinka inta badan dhakhtarka markuu calaamadaha arko yacni ayuu fahmaa oo maqaarka oo kale sidaan oo kale yacni noqonaya sida hortiina ka arkaysaan yacni inta badan calaamadaha ayaa go-aan lagu gaaraa cuntooyinka yacni laga helayana sida sawirada kala duwan hortiina ka arkaysaan magaalada ama waddanka aad joogta ay ku xirantahay cuntadaa ka helayso cuntooyinka kala duwan ayaa laga helaa kulli inaad qaadad qasab maaha mid ka mid ama laba ka mid ah ayuu qofka isticmaali karaa marka inaa fahantay ayaa rajeynayaa vitamin B 3 waxa uu yahay haddii uu yaraado dhibaatooyin ka imaan karo calaamadaha qofku yacni uu isku arki karo iyo cuntooyinka laga helo waxaan horu soo sharaxnay vitamin A sidoo kale waxaan soo sharaxnay vitamin B 1 sidoo kale waxaan soo sharaxnay vitamin B 2 cashirkan waa vitamin B 3 waa taana ugu talagalnay inaad dhammaan ku sharxna fitaminada faa'iidadooda jirkay u leeyihiin iyo dhibaatada ka dhalato haddii ay yaraada.